gudoomiyaha ururka midowga afrika u qaabilsan soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey ciidamada etoobiyaana oo aan ka tirsanayn amison ay soo ordeen diyaaradii shirkadda african express ee 4 bisha ku dhacday magaalada bardaale ee gobolka bay qoraalkan uu diray taliyaha ciidamada amison ayaa lagu sheegay in diyaaradda la soo orday kadib markii looga shakiyey inay fulin lahayd weerar ismidaamina ayna isku dayday inay hesho bartilmaameed sababta shakiga ayaa lagu sheegay in caadiyan marka diyaaradda ay ka soo degayso garoonka bardaale ay jihada cagadhigashadeedu tahay bari galbeed balse ay diyaaraddu ka imanaysay jihada galbeed bari taasi ay tahay sababta ay ciidanku uga shakiyeen xiriir la'aan iyo wada shaqayn la'aan darteed ayaa loo soo riday diyaaradda waxaana ku dhintay 3 qof oo kenyaana iyo 2 qof oo soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalkani qoraalka amison ayaa ugu dambeyntii lagu sheegay in maadaama ciidanka diyaaradda soo riday etiopia aysan ka mid ahayn amison loo baahan yahay baaritaan dheeraad ah oo si wadajir ah u sameeyaan dowladaha soomaaliya etiopia iyo kenya si fahan dheeri ah looga helo xaqiiqda dhacday amse muuse cabdi xamse dalha telefishinka madaxa banaani star tv